waan idin wada salaamo dhammaantiin waad salaamantiin kulligiinba السلام عليكم سو دوادا ولاليغا قاليغا ان مانتا وحان هستان اسو خشاي وحان اركاي سومالي بقولكيبا 85 شان ان اي ميدوبين او ميل اوغا سو ودا جيدان ماركا وا امد ولالا ودا ايلا ودا دشاي داس واي بان مانتا هستان اسو قاتاي يعني شلي ماشي ان جوغني dhowr sano ka hor iyo maanta meesha aan joogno aad bay u kala fog tahay adinkoo dhammaantiin wada salaaman maanta laba qodob oo muhiimaan ka hadli doonaa haddii alla iraado waxaan sugaynaa xoogaa bal dadka intay nooga soo bataan waa wada salaamantiin ila sii wadaaga heesti أمبالي يا ياسمين ريباك سلامي أدي مدين أمال نانكو أم بحنا بل دقن كربا لوكاس نمعاد بدن قيراتك إلهي كومن نايستي inuu asaga nin asaagiisan ulba haysan inuu ka sii iibsado waa u doqonimo I don't know waxay si ka naqday in marka maanta barnaamijkeena wuxuu yahay labada cadaw ee aan leenahay maanta waxa weeye musuqmaasuq iyo al-shabaab waa labada cadaw ee ugu waaweyn ee Soomaaliya leedahay in labada cadaw marka dowr dowladood baa wadankeena qabsaday dowladii siyaad barre ka baxday markii dowrkii dowladood ay qabsadeen labada cadaw yaani wax badan way qabanayeen laftirkooda ma ahan in aan xaqirayno laakiin la dagaalanka musuqmaasuqa waa uu ku yaraa laakiin dowladan maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare qayre waxay xoog saareen la dagaalanka musuqmaasuq iyo al-shabaab waxa keenay marka in ayaga ay cadaw badan yeeshaan in ayaga la ataagareeyo in dowladihii hore ay ka cadaw badiyaan waxa keenay sababtoo ah musuqmaasuq Soomaali way u badan tahay 80% Soomaali waxay jeceshahay musuqmaasuq inta musuqmaasuq jirana waddankeenu horumar iyo guul la taaban karo ma yeelan doono marka labadan nin ee maanta dowladeena hoggaaminaya waa shaqadii ugu horeysay ay bilaabeen la dagaalanka musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa markii la arkay in ay la dagaalamayaan waa waxaa soo ataagareeyay raggii rabay amba ku noolaa weligood dowladii siyaad barre ka bacday ku noolaa musuqmaasuq iyo been iyo dhiig islaameed waa dhinac kasta dagaal uga horkeenay si musuqmaasuqoodaas ugu horgalo dhaca iyo boobka iyo dhiigga soo muslimka oo la xalaalaysto dhinac walba way naga ataagareeyeen marka soomaaliyay waan faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay maanta waxaan arkay marka aan meelo badan ka wareystay markaan dad badan la sheekaystay in 80% aan ka soo horjeedno horta shaygii aad u xumaa ee kansarka camal soomaalida u galay ee qabyaalada ahayd qabyaalad waa laga gudbay alxamdulilah 80% shacabka soomaaliyeed qabyaalad way ka gudubtay waxaa soo haray dad yar oo aanan ku sheegi karin beel amba qabiil aanan ku sheegi karin ee farakutiris ah marka farakutiriskaas waa yacni waa sii dhacaya gobolkoodii wuu sii dumayaa marka waa ku xaganayaan inta ay baalaha ka arfi karaan oy kula dagaalami karaan waa kula dagaalayaan
marka ma ahan inaan ku niyad jabeyno ma ahan in aan xayaata isha isku xumeynayno aan ka qoosanayno ma qoosan doono waa wada salaamantiin kulligiin waan idin wada salaamay soo dhawaada waxaan horta ka cudur daaranayaa aniga sida baalkan loo isticmaalo ma aqaani waa iska qasbanaa hooyo qasbanaysan ahay qeyra iska qaaday ma aqaano marka sida dadka loo soo qabsado amba loo magacisiyay ma aqaano raalligaada laakiin iska baran doonaa sidaan u xoogsanaayo aad baan idin wada salaamay kulligiinba marka waxaa jira marka niman hadda u dagaalamaya musuqmaasuqi iyo al-shabaab oo weliba isku meel ka soo wada jeestay ma ahan marka nimanka nuucaas ah in aan beel ku sheegno in aan reer islaameed oo soomaaliyeed oo wax walba ku jiraan aan ku tilmaano waa tuugo musuqmaasuq ah rabta maxay ahaatay in soomaaliya ay weligeed sidaas ahaato laakiin iyagu waxay isleeyihiin soomaalida haniyad jabto wax walba suubiya laakiin ayagaa gabalkoodu dhacaya soomaalidu ma ahan kuwa sidaa u niyad jabaya horaan u soo daalnay horaan beentoodii iyo naxligooda iyo wax ay nagu shubi jireen waa ka soo gudubnay inta dhegaysataa waa farakutiris inta yacnii kuwa wax ka qortaa waa farakutiris iyo afar idaacadood ay iyagu leeyihiin ayaga oo ifuranta saakaada waxaan arkaaya qolo maxay ahaatale ii sheeg ninkii gabadh yaray dhibaatada uu geystay boosaaso miidiya nin intuu soo istaaga leh qabiilka ma jeerteen iyo qabiilka la yidhaahdo ogaadeen oo ku heshiiyey in gabadh yarayd maxay ahaatay ii sheeg la ninkii dhibaatada u geystay ay waddanka ka saaraan waa beenlow qof xun qabiil ma leha qof xun reer kuma tilmaami karno qof xun in beel dhan oo soomaaliyeed aan u baabi'inna ma ahan mana yeeli doonno kaasoo kaleeto waa tuug kan idaacadda ka sheegaya waa tuug kaleeto kan idaacado badan oo waxaa jirta maxay ahaatay ishe qabiilo badan oo soomaaliyeed soo qaata si ay isugu dhuftaan ummadda soomaaliyeed ma ahan marka inaan dhegaysano ma ahan annaga inaan soo qaadano bal hadda in cumar cabdirashiid oo kaleeto ma ku tilmaami karnaa ishe qabiil kuma tilmaami karno cabdiweli caligaas qabiil kuma tilmaami karno xaaf qabiil kuma tilmaami karno mahad salaad qabiil kuma tilmaami karno waxaasoo dhan ma laha qabiil waa nin xun nin xunna ma rabno in beel dhan ee soomaaliyeed aan u ijaafayno oo beel dhan oo soomaaliyeed aan wax uga sheegno oo qof kasta oo qof dad badanoo wanaagsan ay ku jiraan dad badanoo oo maxay ahaatay ii sheeg waxgala ay ku jiraan marka dadka xunxun beelaha kasoo ku sheegayo waa kasoo horjeednaa mana ogolaan doonno mana yeeli doonno in aan beel dhan shaqsi xumaaday aan usoo qaadano waan mucaaradaynaa mahad salaad qabiil laguma tilmaamayo iyo inta la halmaashaba nin isu soo sharaxayay madaxweyne soomaaliyeed oo waxaan arkaayay dhe madaxweyne farmaajo ku eedeynayay seed xilligan oo kaleeto ma taagna xilliga al-shabaab lala dagaali lahaa goormuu rabay al-shabaab in lala dagaalo maxa aan u sugnaa al-shabaab dagaalkeeda maxay tahay nimankii al-shabaab saacada gudahood 600 qofood nooga diray waxa aan u sii dhowranaa maxay tahay waa edab darro waa wax uu asaga wax la damacsan yahay waa wax uu rabo in soomaaliya uu ku kala magacisiyo dalaalkiisiibaa wax ka dhiman guryihii uu dhisanayay iyo midhaa hantida uu naga tabcanayay wax u dhinnaayeen laakiin anagu ma yeelayno waxaan taageeraynaa dowladdeenna waxaan taageeraynaa hogaamiyayaasheenna sida wanaagsan loo hogaaminayo waan la dagaalaynaa al-shabaab waan la dagaalaynaa musuqmaasuq meel walba ay joogaan waa runta ilaahow ninka soo qorsay nabadiid waa run cabdirashiid xaaji xasan ma fahmin mid kamida ayaga war nin kasta oo ayaga kamida beel kuma tilmaami karno waa niman xun waa nimanka aan rabno in aan miidiyaha kaa dagaalano waa nimanka aan rabno maxay ahaatay ii sheeg in dhinac kasto ciidanka soomaaliya waad arkayseen sida ay ula dagaalamayeen ciidanka soomaaliya nimanka raba maanta in ay hanjabshaan ma ahan inaan ka yeelno nimanka raba in ay maxay ahaatay dib usoo noqdo qaar baa leh
marka ay dib u soo noqonayaan maxay rabeen waxa ay rabaan waa nimanka raba dhul islaameed raba hanti islaameed raba dhiigga shacabka ummadda soomaaliyeed in saacada gudahood 600-700 ay dhintaan 600 ciyaalna ay badaha ku dhammaadaan waan ka gudubnay taas waan diidnay taas ma yeeli karno in ciyaalkeenna mar dambe bad lagu shubo in ciyaalkeenna maxay ahaatay ii sheeg maalin walba ay soo tahriibaan amba maalin walba aada qarax u dhiibtaan oday isma qarxiyo oday ma soo tahriibo nimankan marka siyaasi isku sheegaya siyaasi maana duu siyaasi yahay waddankiisu wax ka naqan lahaa waddankiisu hore u dhisi lahaa waddankiisu horumarkiisa ku dadaali lahaa marka siyaasi ma ahan siyaasinimona waxba kama oga waa doqon daciif ah ninka soomaaliya xilligan maanta ee rabo in uu qabyaalad iyo been iyo barbagaam usoo dejiyo ninka rabo maanta in aan al-shabaab lala dagaalamin waa doqon kaasoo kalena qabyaalad qabiil ku dhihi karno qabiil ma laha waa doqon annaga naga mid ah cadow annaga naga mid ah marka waa in aan ku dadaalnaa kaasoo kale in aan iska qabanno ma ahan kaasoo kale inaan dhegaysanno ma ahan kaasoo kale in aan u maqalno ciyaalkeenna ciyaalkeenna waad aragteen inta sida ay u dhibtoodeen ay badda iyo berriga ugu baaba'ayaan mideeda kaleto dowlado badan baa waddankeenna soo maray dowladdii siyaad bararka bacdi dowlad dhallinyaro soo hadal qaadaysa oon dowladdan ahayn miyaad aragteen ma aynaan arkin riyali marka loo sheegayo dowladdan ciyaalkeenna inay wax qabsadaan ay diyaar u yihiin in siyaasadda ay la wadaagaan ay diyaar u yihiin in dhallinyarada soomaaliyeed maxayaata iishad shaqo loo abuuray diyaar u yihiin marka soomaaliya waan ka gudubnay tii hore ay 72 sano ay nagu wateen 72 sano beenta ay noo sheegayeen dhallinyarada soomaaliyeed 90% weliba dhallinyarada aada bay u kaceen aada bay u ogaadeen danahooda way arkeen waxa ay yihiin way arkeen nimankan beenta iyo shaatiyaasha beenta ee maalin walbaba shaati cusub na soo gashanaya waxa ay yihiin way ogaadeen marka annaga haddaan nahay hooyooyin haddaan nahay maxay ahayd isheeg shacabka soomaaliyeed waa in aan ka dhiibino nimanka raba ciyaalkeenna inay badaha ku baaba'aan nimanka raba ciyaalkeenna in ay isqalxiyaan nimanka raba ciyaalkeenna in ay maxay ahayd tuugo iyo muryaannimo ay magaalada u taagnaadaan waa inaan iska qabna soomaaliya meel walba oon joogno waan idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaadba in waa in aan la dagaalna midnimadiidka raba dib inaan u noqono raba 72 sano dhibaatadii iyo qaxii iyo rafaadkii aan ku jirnay in aan dib ugu noqono waa in aan la dagaalanaa midnimadiidku ma ahan mid waxa xitaa isaguba yaqaano meesha uu u socdo iyo waxa uu ka socdo annaga dowlad baana deeqda qaran baana deeqa qabyaalad waan ku soo daalnay qabyaalad waan ku soo baaba'nay qabyaalad ha dhacdo ma ogolin ninka raba maanta qabyaalad
iyo been iyo musuqmaasuq in uu nagu hoggaamiyo waan diidnay mana yeeli karno 27 sano waan ku soo baabanay oo badda ku dhimanay bariga ku dhimanay meel walba way dhalinyaradeena ku dhamaadeen marka waan ka gudubnay xilligi beenta waan ka gudubnay xilligi qabyaalada waan ka gudubnay xilligi musuqmaasuqa iyo wax allaale iyo wax la rabo nolosha sheegay Soomaali 185 waxay diyaar u yihiin hadda midnimo Soomaaliyeed qarannimo Soomaaliyeed bay diyaar u yihiin waa inaan marka dawladeenan diyaarka u noqotay maxay ahaatay in dhalinyaradeena ay badbaadiso diyaarka u noqotay in ay al-shabaab la dagaasho waa inaan garab siinaa waa inaan garab siinaa af iyo id nin walbaba meesha wuxuu ku taageeri karo in aan ku taageerno waxaa jirta midnimo qaran dad baa waxay ku leeyihiin markii aad dadka qaar la sheekaysto waa hal reer horta bal taas aan ka jaahil bixiyo midnimo qaran dhalinyarada u shaqeysa ma ahan qabiil hal qabiil ama wax dad qabyaal lagu sheegi karo ma ahan waa dad badan oo isu tagay hal meelna kama socdaan waa maxay tahay caalamka Soomaali meel walba ay joogtay ka dhisan tahay marka qola waxay ku leeyihiin waa reer kaaso waxay u baahan yihiin waxay meesha uga qayliyaan miidiyaha dan gooni ay wataan midnimo qaran waa dhalinyaro isu timid dad isu wada yimid oo meel walba joogaan marka waxaan idin cadeynayaa maanta in dhalinyarada midnimo qaran aysan ahayn hal qolo ay yihiin Soomaali weyn horta taas aydan ka jaahil bixiyo okay aan u soo noqono marka la dagaalka al-shabaab al-shabaab ma hubtaaba qolo meeshaan ka lahayd in ay yihiin wax qaraxyada wado wax kastoo cadow inoo ah waa noo al-shabaab wax kastoo cadow inoo ah waa maxay ahaatay ii sheeg waa nin musuqmaasuq raba cadowga soomaaliyeed ee maanta leedahay waa al-shabaab hadduu wuxuu raba ha ahaado kii qabiilka watay kii balka ii sheeg dowlad u dagaalamaya kii rabay in hanti islaameed uu boobo mid walbaba al-shabaab baan leenahay marka ha quustaano kuwii gobollada iyo bannaanka iyo duurka joogay dowladda waa u istaagtay ciidanka qaranka soomaaliyeedna hambalyaan leeyahay sida hufan ay ula dagaalamayeen sida hufan ay isaga celiyeen cadowgooda marka waxaa gobolkood dhacay nimanka shaatiga beenta ah ee ku jiray xildhibaanada ee ku jiray wasiirada ayagana gobolkoodii baa dhaco markan kuwa banaanka markay dowladdu ay soo dhameyso ayagay ku soo socotaa ayaga laftirkooda marka ayagii baa marka hadda waxay rabaan magaalada Muqdisho ka qaylinaya oo layaan maxayta al-shabaab lala dagaalin yaan lalay sababtoo ah waxay u diidayaan in hadhowdi ayaga ay ku soo noqoto laakiin waa ku soo noqonaysaa asugu waayeen way ku imaanaysaa way ku imaanaysaa wayna kugu soo noqonaysaa al-shabaab ka banaanka markii la soo dhameeyo aday ku saaran tahay seefto hadii marka inta aan la dagaalamayno al-shabaabka banaanka ay dawladdu xoog saarayso annaguna aan afka ka taageerayno amba xoolo lagu taageerayo hadii aad ka toobad keento oo walba annaga dhibaato kuma rabin adaa dhibaato nala rabay diyaar marka waliba fursadaad haysataa inaad saga soo noqoto haddaad siyaasadda ku jirtay hadii aad maxay ahayd dawladda ka mid ahayd xilli kasta oo gacan isu soo dhiibto waa lagu taagan yahay diyaar baa lagu yahay laakiin inta aad maxay hadday seefta kugu dhacdo adoon isu soo dhiibin waxaad ka heshaa leedahay ciidanka Soomaaliyeed ma ku turaayaan way istaageen waad u kaceen in ay iska celiyaan al-shabaab adi marka 100 magac lahaw 100 shaati wado ilaa al-shabaabkan keligiisa horey kama imaanayna 100 shaati wateen oo hoggaamiya kooxeedyo hoggaamiya fulaanyo 100 magac baad wadateen marka hadda haddii al-shabaabkii uu qaar magaalada joogay qaar baadiyaha joogay ay noqotay kuwa baadiyaha jooga horta lala soo dagaalamaya kabacdina kuwa magaalada Muqdisho jooga ee baarlamaanka ka mid ah hadday u maleeyeen in aan la aqoonin waa la yaqaanaa laakiin hasugu waa intii aan kaaga imaanayno adi hadda marka kasii dagaalan miidiyaha meelaha kasii dagaalan maxaa al-shabaab loola dagaalayaa xilliga al-shabaab loola dagaalayaa lama gaarin waxaa doonta akhri waa lagu dhagaysanayaa nimanka kaleetana oo miidiyaha ay u kiraysteen oo ay rabaan in Soomaalida ay beelbeel ku celiyaan amba beelbeel inay iskula dhacaan beelhebel oo maanta sidaa tiri waxaa la yidhi beelhebelka nimanka dhow war intay goor-goortaa isaga soo noqda filinkaas waa dhammaaday Soomaali way ka tagtay taas inta marka intaad hebel ow iyo beelhebel ay leedahay beelhebel dambe oo isdagaalamayso oo beel dambe oo Soomaaliyeed oo dagaalamayso way dhammaatay
Soomaaliya haday dagaalamaysaa Al-Shabaab leey la dagaale. Al-Shabaab iyo waxa ka dambeey bis leey la dagaali kara. Marka saaxiibow inta aad leedahay beel hebel iyo beel fulan oo maanta ka dagaashay oo waxa isu keentay oo dawladda ka hortimaaday babababa. War xooggaas aad hayso oo aad rabto ummad Soomaaliyeed inaad isugu dirto. War si kale too isticmaal. Oo waxaas aad sidaas ku raadinaysa si kale wax ku raadso. ilaahay baa risq badane hadii xoogu sidaa kaaga batayna orod al-shabaabkaas cadowga ma wada ah ilaa al-shabaab aniga keligay cadow ii maahan adigana cadow buu ku yahay iskaga soo celi intaad meelaha intaad soo bababa ka leedahay marka way dhammaatay soomaali waa mid shabaab wax la yidhaaha ma jiraan dhallinyarada soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan ku faraxsanahay waxaan arkaa maalin dhaweeta wiil midnimo qaran ah oo adiga caruurtan 21 jirka ah waan iswareysanayna wuxuu yidhi 21 sanaan jiraa waxaan dhashay 96 wallaahi iyo billaahi waa ooye maxay tahay 96 aan dhashay waxaana raadinaa midnimo soomaaliyeed marka uu yidhi ka wara marka ilmahaas yar waxa uu raadinayo nimankaas waaweyn ee aabis ka waaweyn ee aan raadinaynin xanuunka cunuga yar uu dareemay ragga waaweyn ee aan dareemaynin ama dumar xataa waxaa jiro yeyna u badnaana dumarku dhibaatada soomaaliya laakiin kuwa fara ku tiris ah oo ma aqaano dil raba xataa maskaxiyan baa wax ugu dhiman yihiin raba ii sheeg in dhibaato waddankeenni ka taagnaato ka waran cunuga 96 dhashay ee raadinaya maanta midnimo soomaaliyeed weliba qurba joog ah qurba joog ah wallaahi cunugii sheekadiisa dib bay ii xanuunjisay oo ku naqday marka mar dhaweytaan gabar yar anigu aan dhala waxaan lahaa na adiguna soomaaliyeed weydisay xagee ku taalaa asaagaana midnimo soomaaliyeed ku dagaalamaya fadhiga ka kac waa hurdaaya gabaray marka soomaaliyeey alxamdulillaah waxaan aad ugu faraxsanahay sida soomaali ay maanta mid uga tahay cadowgooda cadowga aan leenahayna uu yahay musuqmaasuq iyo al-shabaab dowladdeennana farqaha waxa looga dhagan yahay oo loola dagaalaya ay cadowga badan u yeelatay waxa weeye musuqmaasuqaan rabnaa waxaa la rabaa al-shabaabka inuu sii joogo si shacabka soomaaliyeed dhiiggooda loo cabo nimanka ku raaxaysanaya maxay ahaataa ii sheeg 600 oo qofood oo wandhay saacada gudahood ku dhintay ragga rabaa in aan noloshaas ku sii jirno sow dhibaato maaha maxay ka samaysan yihiin maxay ahaayeen markoodii hore gabadha ku taageertayna ka war gabadha iyadoo hooyo ah ku taageertay in nimanka raba in 600 oo qofood sakana gudahood ay ku dhintaan diyaarka u ah ee ku baaqaysa maxay ahaatay ishad al-shabaab waa annaga iyo nala dagaalin ka warrama maxaan dhihi karnaa ani kulli taa hooyo ma dhihi karo hooyo soomaaliyeed waaye ma dhihi kari sababtaan u dhihi karin hooyo sowma ahan tii wax walba ka danqanaysay sowma ahan hooyo tan dhib kasta ee soomaalida ku dhacdo ay xanuunjinaysa sow hooyo ma ahayn marka hooyada rabta maanta in ay nabad aan la helin maxaan dhihaynaa hooyo maaha hooyo ma dhihi karna taasoo kale marka guul iyo gobonnimaad idin rajeeyey xilligii ilmaha aan doonan lahay waxa weeye saacadaha yarka biririftaan idin soo geliya hooyo ilmo korisana waanahay waad mahadsan tihiin aada baad u mahadsan tihiin soo dhowaada sida wanaagga badan leh aada barnaamijka u sheer garaynayseen aada ula socoteen waad ku mahadsan tihiin guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa soomaaliya waa dhammaaday qabiil qabyaaladda way naga hartay thank you so much guys.